wafdigan ee uu hoggaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkii Hirshabeelle Cali Guudlaabe Xuseen ayaa maanta waxay dib ugu soo laabteen magaalada Jawhar ee caasimadda dowlad goboleedkii Hirshabeelle. Waxaana garoonka diyuuradaha ee Jawhar ku soo dhaweeyay xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabeelle, maamulka gobolka kan degmada iyo ururka haweenka degmada Jawhar. Markii uu madaxweyne ku-xigeenku ka soo degay garoonka diyaaradaha Jawhar ayaa waxa uu kormeer ku tagay xarunta dugsiga tababarka ciidamada booliska Hirshabeelle, halkaas oo ay tababar ugu socoto dufcaddii saddexaad ee ciidamada booliska Hirshabeelle. Cali Guudlaabe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa dardaaran u jeediyey ciidamada tababarka halka ugu socda. Ciidamada halkan lagu tababarayay waxaa ii muuqatay idoon tababarkii laydiin xirin inaad meesha loogu talagal aad joogtiin. Waxaan qiraynaa macallimiin aqoon u leh qaabka wax loo tababaro inay maaragtay dugsigan wax ku tababaraysay, idinkuna aad aheedeen arday aad u wanaagsan oo wixii la baray sidii loogu talagalay u qabta inaad aheedeen. Meesha aad hadda joogtiin waxay u muuqataa iidoo xilligii laydiin xiraayo kaleentood waayay, sidii loogu talagalay ayaad u qaadateen daruustii laydiin siiyey. Idinkana waad ku mahadsan tihiin. Dalku wuxuu u baahan yahay nabadgelyo. Nabadgelyana waxa sugo waa ciidamo. Haddaan ciidan la helin nabadgelyadu sidii la rabo ma noqonayso. Waxaa idin sugaya howl badan. Booliska Soomaaliyeed aad ka mid tihiin, gaar ahaan midka Hirshabeelle, wax badan oo howlaha idin sugaayo. Waa rajaynaynaa insha allah wax badan inaad ku soo kordhi doontiin guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna dowlad goboleedka Hirshabeelle amnigiisa intii gacan ka dhaysatana waa uga mahadcelinaynaa. Intaa kadib, wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa loo soo galbiyey magaalada Jawhar. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Marwo Canab Axmed Ciise, ayaa soo dhaweyn u muujisay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa maanta noo soo laabtay madaxweyne ku-xigeenkeenni halyeyga Hirshabeelle. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo makarafoonka si uu laba kelmadood uga yiraahdo safarkiisii. Ugu dambeyn, Cali Guudlaabe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa ka warbixiyey safaradii uu ku maqnaa. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhaweynta diiraneed ee maanta nagula soo dhaweeyey caasimadii Hirshabeelle ee Jawhar. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin bulshada qaybaheeda kala duwan sidaad nagu soo dhaweyseen. Aniga wafdiga ila socda waa ka mahad celinaynaa, waana wax laydinku yaqiinay soo dhaweynta iyo qalbi furaashada iyo cid kastee timaado caasimadda gacmaha furan iyo wejiga furanood ku soo dhaweysiinna waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Sidaad ogtihiinba in muddaan ka maqnay aniga caasimadda, markii ugu horreeyay qaybo ka mid a Hirshabeelle fatahaada ay ka dhaceenan gobolka Hiiraan in muddaa joogay, dhibaato ka dhacday oo daadadka ay geysteenan wax badan la tacaalaynay. Alxamdulillah, ilaaha mahaddaas iskale. Hadday howlihii un isu soo dhadhawaadeen, dhibaatadiina bulshada ay ka yaraatayna, waxaan aaday safar dibadda ahaan aado dalka Turkiya aan u aaday. Waa soo laabtay Muqdishan in muddaa joogay iyo dhinacan kaleentood anoo ka shaqaynayay degmooyinkan sida Balcad iyo Warshiq iyo Cadale, arrimo amni oo ka jira iyo anagoo ka shaqaynayay iyo howlaha arrimaha bulshada qaybo ka mid a. Beryahan dambe waxaan ku sugnay Muqdisho, waxaan la soo kulmay madaxdii dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Guud ahaan waxaan ka hadlaynana waxay aheeday maslaxada ummadda ku nool Hirshabeelle, hadday amni tahay iyo hadday horumar tahay, intaba meel fiican ayaan isla soo dhignay. Waxaana isla qaadanay insha allah haddii la raalli ka noqdo in laga shaqeeyo. Haddaan amni la helin horumar ma imaanayo. In amniga nagala shaqeeyaan ayaan isla qaadanay insha allah haddii la raalli ka noqdo. Nimanka nabadiidka ahe dhibaatada ku ah horumarka dalka in la iska kaashadaan ku ballanay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka mahad celinayaa soo dhaweyntiin iyo dadaalkiinnii iyo muddadii aan ka maqnayn caasimadda. Sidaad hadday abni tahay, hadday horumar tahay, iyo hadday arrimo bulsho tahay, intaba aad isaga kaashateen waad ku mahadsan tihiin. Cali Talya Cabdi, Shabeelle TV, Jawhar.